كوحدان كديسن مغالدة سيدني دالكن أستراليا وحي كميديهين كوحاها سند والباكا غيب غلا كوبكا ودامادا دادكودو أي ديجين يهين أستراليا يغو سند والبانا قولوا وين كسوه يعيارها سي واكن توبرها كوحدة سوماليدا عبد كرين أو آنكولا كلمي غرونكا وحانو يغو ورميا كوبكن يعيارهن مغعيقو حالي رادا عبد كرين محمد عقي وحانكو مغعدير هاي عقي وحانا هاي tababaraha tiimka Soomaalida ee halkan magaalada Sydney oo tartan uga socdo magaalada Sydney een competition ka oo multicultural world cup tiimka Soomaalidu wuxuu ka soo qayb galay een 4 sano la soo dhaafay een meelo wanaagsan ayuu ka gaaray markii ugu dambeysayna wuxuu ku guuleystay position ka saddexaad een waqtigan hadda aanu ku jirna sanadkan een group stage kiba hadda ku jirna een group ka game ki koowaad waxaan ka guuleysanay tiimka Jordan een game ki labaadna waxaan naga guuleystay tiimka Morocco 2-1 maanta waxaan la ciyaareyna tiimka oo Argentina oo hadii aan ku guuleysano aan maaragtay groupka aan group ku guuleysan doono kadibna loo gudbi doono qaybtii knockout-ka kooxdan oo xirfadooda aad u sareeyso waxay sidoo kale ka badiyeen kooxda wadanka Argentina ee jaaliyadooda halkan degan tahay natiijadana waxa ay ku dhamaatay 5-1 The Somalia team is doing good we appreciate their contribution to the tournament especially Haji Agi he's doing very well for the boys motivating them, helping them out morally, physically, financially, everything, you know what I mean? It's like a dad to the Somalian team, you know. We wish them all the best. They're having their third match today. Hopefully they're going to deal with it in a very reasonable manner, you know. But all said and done, they are very good boys and the coach is good, which is Haji, and as well as manager. So we thank him a lot. God bless him as well, you know. Thank you guys. Abdikarin ayaa ii sharxay dhalinyarada Soomaalida uu tababaraha u yahay waa kuwe. Team keenna waxa u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaalada Sydney qaarkood ay ku dhasheen oo aad ugu wanaagsan xagga sportiga oo qaarkood ay ka ciyaaraan NPL ama first grade dhalinyaro aad u talent u leh oo masha Allah u baahan in tababarkooda hore loo sii wado si ay uga qayb galaan waddanka Australia ama ay maalin u matalaan sidii ay waddanka Soomaaliya ama waddanka Australia ugu ciyaari lahaayeen tartankan hadda aan ku jirno waxa weeye multicultural world cup sida awgeed team walba oo ka qayb galay waxa looga baahan yahay in dhaqamada kala duwan ay ka qayb galaan si aan u tusno waddankan waxa uu ku dhisan yahay oo ah dhaqamada kala duwan multicultural waxay ugu yeeraan waxaan rajaynaynaa inaan guul wanaagsan ka gaarno waana ku kalsoonahay dhalinyaradeena iyo tiimkeena in uu meel wanaagsan ka gaaro tartankan sanad walba ayaa ciyaarahan lagu qabtaa guud ahaan gobolada dalka Australia إبراهيم عمر بافي وراركا سومالي تي في مغالدة سيدني دالكا أستراليا